بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ داوديال ميل كاستو الدفاع عالم كتشوكتان كونو سودو ودا وروح الدفاع دوني دي دي غانا داي سومالو دي دكتبين تو دبدا ناي دي كهيني او دي كي من يحرون تو تلفيشن كعالم جي كرسن وكل ياهي مقالة داهر جيسا وركان واحد لسعود سنيا دي هلا ود لد ما نقع عد فتاح ريدا داوديال قد بدا دوركي يكودا وندون تاني وقوة وين وحا كميدا رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية يا وريك تحفيز كيس كسر بحذي وحلقو مجعابي وزير رؤي الصبح الكحل كلا جي قادي وزير ركلا مدحوينا الصومالي لان مدن مصبيح عبدو ساك قيب قلي حفلة دقلين تبينتا أرديد السنة كان كبح حيسا جامعة عمود إما قال دابور ما يا وحا وشيغين حكومة دي سواي ودان وقرشا يدوني يانين كهر مريان وح برشاد الصومالي لان سدو كلنا وحا وشيغين حكومة دي سايو تارلو hawlo culus oo salka ku haysa fulinta go'aamadii ka soo baxay nabadayntii beelaha walaalaha ee ku dirray deegaanada degmada Ceelafayn magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka qorsheysan ee loo geysanayo dadka shacabka ah iyo ciidamada dawladda Soomaaliya hay'adda culimada Soomaaliyeedna waxay ka soo horjeestay sharciga jinsiga oo dhawaan ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya wali waxa qasan xaaladda guud ee magaalada Jigjiga waxaana saaka ay warar ka soo baxay ay sheegayaan in ay wali magaalada ay ku sugan yihiin ciidankii militaryga ahaa ee ay ka bilaabeen shaqaaqadii iska hormaadka ahaa ee dhaxmare ciidamada militaryga ee ka socday dawladda federaalka Ethiopia iyo shacabka magaalada Jigjiga daawadayaal wararkan caalamka idin ka haynaa waxa kamid ah madaxweynaha Venezuela ayaa waxa uu ka badbaaday isku day dilo la doonayo in loogu dilo isla markaana loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan badaa wadayaal waxaad ku maqli doontaan inta warkayga nu socdo imigii haatana ku soo dhawaada warkii oo fidsan رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا يا وريك تحفيز كيس كسو بحذي وحال لغو مغعابي وزير رو عصبية دو سدو كلان حلقة لغا قادي وزير رو هوري سدو ففاين تاوركن مغالة دا مقدشا ينوغو سو درتي وريا هيغا نستيحو عبد القادر حسن وريك تكسو بحذي حفيز كرئيس الوزراء جمهورية فدرال كسوماليا مضانا حسن علي خير ايا لغو مغعابي وزير رو عصبية دو سدو كلا حلقة لغا قادي وزير رو الكقار كلان حلقة لو بدلي حمنها لمغعابة ايا كلا عبد الله جود أحبره وحلو مجابي وزيرك وأحبر شدة هداية تعلين تصره شيخ نور محمد حسن وزيرك وقافتي يا ريم هدينتا حسين شيخ محمود حسين وزيرك حنان ضحولها عبد الله بدان ورسمه وزيرك كلوميسي قيرت كبدا عبد القادر شيخ علي وزير دولها مدحتوية شوقر إبراهيم عبد الوزير كحين كوزارة شقادة شقالها وزيرك ورفافين الدولة الصومالية داهر محمود جيل أياسك وان وفافاهي وريت تذكسو بعدها بسم الله الرحمن الرحيم مانتا او تاريخ تايشانتا بش اغوص لابد اكون سديد يطبانكا وحندين سو قدبينينا وريكتك صوب حضي رئيس الوزارة جمهورية فدرالك صومالي مدن حسن على خير او عقران سيدتا مقع شرعيه وجيدو مقع عابد وسيرو رئيس الوزارة جمهورية فدرالك صومالي مركي او اركي قضبك todobaad iyo sagaashanaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay qodobka 89aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A B iyo C ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu tixgeliyay talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabida wasiirada wuxuu magacaabay mudane abdullahi goodax barre wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane sheekh nuur maxamed xasan wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta mudane xuseen sheekh maxamuud xuseen wasiirka xanaanada xoolaha mudane abdullahi bidaan warsame wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda mudane abdulqaadir sheekh cali baqdaadi wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane shawaqar ibraahim cabdalla wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha qodobka labaad wasiirada cusub
ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si degdeg ah ula wareegaan xilkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Dekreetadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay. Mustaax Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda sanadkan ka baxday jaamacadda Camuud ee magaalada Buurama ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay weli wadaan qorshe ay doonayaan inay ku horumariyaan waxbarashada Soomaaliland, sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay horyaalaan hawlo culus oo salka ku haya fulinta go'aamadii ka soo baxay nabadayntii beelaha walaalaha ee dhowaan ku diray deegaanada degmada Ceelafweyn. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka hirti hore waxa uu safarka ka jarmaaday magaalada Hargeysa isagoo rojahaystay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada madaxweynaha safarkiisa ayaa waxa ay daaranayd sidii uga qayb geli lahaa xafladda qalinjabinta ardayda sanadkan dhammaystay jaamacadda Camuud ee magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha safarkiisa waxaa ku weerinaya xubno ka tirsan guriisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, waxaana madaxweynaha oo xafladdaasi qalinjabinta ahayd loo qabtay ardayda sanadka dhammaystay jaamacadda Camuud uu sheegay in xukuumaddiisu ay waddo qorshe ay ku horumarinayaan waxbarashada Soomaaliland, sidoo kalena waxa uu sheegay in macallimiinta dugsiyada wax ka dhiga ay u fadhiisan doonaan imtixaan lagu eegayo tayada aqooneed ay leeyihiin si markaasi loo soo saaro arday taya leh. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay u taallo hawl culus oo salka ku haysa fulinta go'aamadii ka soo baxay magaalada Ceelafweyn ee lagu heshiisiinayay beerihii ku daray degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay la sugayaan isla markaana culimadii arrintaasi go'aamada ka soo saartay aanay marnaba ka hadhayn fulinta go'aamadaasi. Dhinaca kale, sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in magangelyo ay siinayaan cid kasta Soomaaliland soo miciin badiyay isla markaana dalalkooda ay ka taagan yihiin khalkhal siyaasadeed amaba nabadgelyo darro, isagoona shacabka ugu bogaadiyay inay markasta taageeraan isla markaana wax dhibaato ah aanay u geysan dadkaasi ajaanibka ee Soomaaliland soo magangelyada doontay. Safarkanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saaka ugu jarmaaday magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu noqonayaa safarkii ugu hoosi ugu horreysay ee madaxweyne Biixi ku taga gobolada Soomaaliland, waxaana la filayaa inuu isla maantaba ka soo noqdo magaaladaasi isla markaana dib ugu soo guriyo noqdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Cabdi Fatax Xasan Xuseen Harad, Kalsan TV, Hargeysa. Magaalada Muqdishona waxaa ku soo badanaya dilal qorsheysan isla markaana loo geysanayo dadka shacabka in waxba galabsan iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Aadan Qoslaye. Hay-adda culimada Soomaaliyeedna waxay si adag uga soo horjeesteen sharciga jinsiga oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka soo horjeesteen sharci dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya ka horgeysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha ka ku aadanaa sharciga jinsiga. Culimada ayaa waxay tilmaameen in sharcigaasi laga talagaliyay culimada Soomaaliyeed, waxayna ku baaqeen in sharcigaasi shariicada Islaamka sal iyo raad toona uusan ku lahayn baarlamaanka labada aqalna la doonayo in dib u soo celiyaan. Qaarnu kale horta sidii la sheegay madaxda marka la dhaarin kitaabka Ilaahay bay ku dhaartaan oo gacanta la saari dalka diinta dadka inaan daacad u nahay beeraalayaal. Imise goor bay saa ku dhaarteen oo maqli jirtay oyna waxaana qabanay? Horta tanna beenta horan bay daba taalla. Qaanuunkan Islaam baa wadata wasaaradda xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarka miyaa ma aqaan dumarka iyo xuquuqul insaan ayaa la sheegay. Waxay aada ugu dadaashay gabadhaas wasaaradda in deeqa la yiraahdaan umalayn anigu waxba ma qariya. Gabadhaasi waxay aad ugu dadaashay qaanuunkan siduu yahay lagu qaato, waxaana laga soo minguuriyey qaanuun gaalo. Dadkan Soomaalida waxay ceeb ku dhigeen, ayaga horta dibadaha ka yimaadeen waxa baktigaa
dibad ay ka yimaadeen. Marka waxaa la dhihi waxa noo fuliya ama lacag ha la siiyo bareeshar baa la saaray. Qaanuunka noo fuliya lale waxaan dhiga waa waddankiina xuquuqda gabdhaha yaryarka iyo waxaan iyo dumarka iyo marka haddee dhihi mahayaan war idinku dagaalatii waxaad qorateen iyo annaga isma anfacayn. Waxay rabaan sidii matalan ingiriis ama norway ama jinni sidii u qornaa sidiiba rabaan inay noogu meel mariyaan sidii innagu muslim haddaan nahay dowladdana maxay tahay sideeda dowla waajibkeeda koowaad muxuu yahay. Hadda Sheekh Maxamuud Shaah Cabdulbaar markuu hadlayay waxyaalaha diintu ay ilaalin waxaa ka mid ah alkuliyaatul khams waxaa ka mid ah diin wax diin baa ugu horreeya diinta ilaalin culimmaduna waa ka dhihi jirtay ama kutubta lagu qoray waajibka koowaad ee diiyada dowladda waxay ilaalin waxaa weeye xiraasatu diin wa siyaasatu dunyaa biddiin inay diinta waardikaayso. Dhanka kale culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay soo hadal qaadeen nin ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ka ay ku tilmaameen inuu ku xadgudbay nabigeena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa Allah yeelay iyo shariicada Islaamka intaba iyagoo madaxda dawladda iyo waliba madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geelaxaaf ku baaqay in ninkaasi la soo qabto. Ninkaa la sheegay magaciisa oo wax badan xadgudub ah diinta Islaamka xaggiisa laga soo rumiyey dad siqa ah ay ka sheegeen ama asiga hadalihiisa laga maqlay oo aad iyo aad u ah meel ka dhac diimeed oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu istihzaa'o ama sawirkiisa la taswiiriyo ama istihzaa laga dhigo iyo ambiye kalena ka sii horreeyday iyo wax aan ayna ku ficnaan diinta Islaamka ama la dhihi karo diinka bax in diinta Islaamka looga baxo uu ka jeediyey kalimaad ah lisaankiisana laga hayo wax badan oo dad ahaa culimo aana ka markaasi noqdeen. Waxaan leenahay arrimaha ninkaa laga sheegahayo waa diinka bax cad kufrinimo oo balwaax ah aan geed loogu soo wareeganin. Marka arrimaha oo ay ka caddahay hadalihiisa iyo ficilkiisaba arrimahaas waxaan ugu tegaynaa shacabka Soomaali shacabiga Soomaali in arrimahaas taswiir ay yihiin wax kama jireen ah oo hadalaha laga hadlo iyo waxaas kulligoodii markay ka soconaadeen ayna noqonayso afcaashii ama acmaashii diinta Islaamka looga bixi lahaa. Ilaahay qur-aankiisa ayaana ku caddeeyey walain sa'altahum la yaquulun innama kunnaa nakhuudu wa nalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum saasuu ilaahay leeyahay. Markay la yidhaahdo warkaas maxaad u wadeen ama seed ula jeedeen ama maxaa uu yahay warkaa laidinka sheegahayo waxay dhahayaan waan nahuud wanalcab waan iska ciyaaraynayo waa war aan waqtiga ka dhuminayni. Ugu dambeyn ayaa culimmada bayaanka ay soo saareen waxaa warbaahintu akhriyay Sheekh Cali Wajiis qodobka 25aad bogga 24aad waxaa ku qoran si fiican loo dhageysto wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu gelayaa fal dembiyeed wuxuu leeyahay qodobkaas dabcan qof kasta wuxuu gelayaa fal dembiyeed guursi caruur wixii ka yar 18 sano 18 sano wixii ka yar waa fal dembiyeed haddii la guursado aawa gabdhihii Soomaaliyeed maamooyinkii iyagoo 14 jir 16 jir 16 jir lagu guursaday waxay dhaleen kufsiya loo yaqaan waxaasoo dhan waa nasiib darro waxayna ka asalka u ah 18 sano caruur la yidhi horta marka hore 18 sano afar dhal waayo gabdhaha qaarkood afar ay soo dhaleen marka waxa waaye yaa yidhi waa caruur diinteena Islaamku ma qabto waa qaanuun gaalo waayo annaga haddaan nahay Soomaaliya muslimaan nahay shaaficiyaan nahay 15 sano iyo gabdheen noogu qaangaaraan qaangaarkaas waliba waa kii qaalibka ahaayo 13 sano 10 sano 12 sano haddii dhiigo ugu yimaado caado gabadh waa qaangaar wey mar hadday qaangaartay oo caado ay u timaado ay ka qobaysatana ninkay rabtay guursan kartaa waxa weeye marka waa xadgudub cad oo looga hor yimid iyo fikriga iyo diinta Islaamka xeerkaas ayna ku qoran tahay. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
weli waxaa qasan xaaladda dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana maanta rabshado ay ka dhaceen magaalada Diridhabe ee dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ciidanka militariga federaalka Itoobiya ayaa shalay ay isku dhaceen iyaga iyo shacabku markii rabshado ka bilaabmeen jigjiga, ayaa la sheegay inay weli magaalada ku sugan yihiin. Haddaba bulshada deegaankaasi ku dhaqan oo warbaahintu la xidhiidhay ayaa sheegay in ciidankaasi ay shalay isku dayeen inay ka baxaan magaaladaasi, hase yeeshee dad calaysan ayaa ka dalbaday inay hubka wareejiyaan. Ciidanka ayaa markaa kadib waxay qasab ku noqotay inay dib ugu laabtaan xerihooda. Xerada ay ku jiraan ugu yaraan tirada ugu badan ee ciidankaasi waa xerada Garbacse oo la sheegay in qiyaastii 250 askari militari ah ay ku jiraan. Wararku waxay sheegayaan inay dhinac kasta ka fadhiyaan askar ka tirsan new boolisku ilaa askar lagu qiyaasay 100 ayaa iyaguna la sheegay inay ku jiraan xeradaasi ee u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga, halka xero ku taala dhanka Kaaramardha iyadana la sheegayo inay ka jiraan askar ilaa 100 qaabilsan. Cabdisalaax Maxamed Riyad, Kalsan TV, Hargeysa. Kadib markii rabshado sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo boob hantideed ay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa arrinkaasi waxaa si kulan uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka digay in ay sii socdaan rabshadahaasi, waxaana ay ka dalbadeen dowladda Itoobiya in ay soo celiso deganaanshihii maamulkaasi. Dhinaca kalena waxay Itoobiya ka dalbadeen in ay cadaaladda hor keento madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar, iyagoo ku eedeeyey in uu ka dambeeyo rabshadahaasi. Siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa walaac ka muujiyey xaaladda magaalada Jigjiga. oo Soomaaliya ay kow u tahay ilaa iyadoo u dhaartay iyadoo madaxweyne u yahay, Jabuuti uma dhaaran madaxweynena uma aha, laba waxa uu ah Jabuuti ah. Laakiin labada ay u tahay macnaheedu hadda waktu celinaa, labada ay u tahay macnaheedu maaha Eritrea iyo Jabuuti ishaaya Eritrea lama macaamili kartid maaha macnaheedu. Tusaalena waa ku soo siiyey annagii Eritrea ishayna oo Eritrea aysan xiriir nala lahayn oo jabhadihii nagu soo hubaynayso oo na dilayaan oo hubka loo soo marsiinayo oo dhaqaalaha loo soo marsiinayo oo siyaasaddii xafiisyadu u furan yihiin, yaa Eritrea iyo Jabuuti saaxiib ahaayeen. annaga iyo Itoobiya oo ishaysana oo Itoobiya ciidamadeeda meelba joogaan oo Soomaali la'aanayso oo waxaysan tahay, yaa Jabuuti iyo Itoobiya saaxiib ahaayeen bal dhaqaale iyo wadooyin iyo howlo iyo shirkado iyo horumar isla samaysanayay. markaasa weliba Soomaaliya iyo Jabuuti walaalo ahaayeen, saaxiib ahaayeen, isla joogeen. sidaa awadeed shirkaas oo madaxweynuhu meesha u aaday iyo halkaas hawsha uu ka soo qabtay waa howl annagana anfacaysa, Eritreana anfacaysa, Jabuutina anfacaysa. Jabuuti waxa weeye Soomaaliya garabkeeday tahay, walaalaheed waaye. Eritreya iyo Jabuutina bar haddii Eritreya iyo Soomaaliya heshiiyeen la isugu simi maayo, laakiin waxaa moodaa siyaasad degdegtay oo xoogaa caadifadii ku jirto inay meesha soo gasho. Ugaas Maxamed Wali oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa fariin u diray dowladda Itoobiya. Aysan tahay sidii ay ugu midowday dhacdadii qalbi dhagax iyo wax la mid ah, inay ugu midaysan tahay dhacdada meesha ka socota. waxaanan ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya inay ilaaliso nidaamkii federaalka ahaa ay degsadeen, ayna ka ilaaliyaan military inay ku caburiyaan dadkaas. Waa in la ilaaliyo xorriyadooda, waa in la ilaaliyo madax bannaanidooda, waa in la ilaaliyo nidaamka Itoobiya sida loo ilaalinayo kuwa kale ee federaalka. Lambar labo, waxaan ceebeynaynaa oon cambaaraynaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday 4-tii bisha magaalada Jigjiga, boobkii, dhicii, dilkii, banaanbixii foosha xumaa ee lagu banaystay hantida ummadda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba lagu banaystay. Waan cambaaraynaynaa, waxaana leenahay waa arrin fool xun. dadka Soomaaliyeed waa dad muslimina, diinta Islaamku ma qabto, waa dadka Soomaaliyeed dhaqan fiican bay leeyihiin, dhaqankooda waxaa ma aaminsano, hana laga waantooba mar dambana ayaan loo noqonin. Cabdirsaaq Aadan Quslay, Kalsan TV, Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weli isla xisaabtan la yeelanaya xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, ayaa maanta waxaa hor yimid wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle
عبد القادر آدن جالي كاس و سؤالوه قوسيه دنك أمنيغا أي ويدين ين مدناش بارلمانك دولود قبلات كهير شبال لي حد با حلي بانا دا بارلمانك دولود قبلات كهير شبال لي و سؤالوه دو آيكو قطمين حالة دا أمني اهير شبال لي ايا وحي ودع عن سيدة تان مدكالا وزيركو عن ويدين سيدة آده قبل دولاشي كدواجسي عيدن كلو طوبري دقمد جوهر حو كالس فعلا إيقاب الله طوبري معه كل سعداء سؤال كوبان وحن ماش أفرنا وتستوم وحن هو إيديا وتستوم أنا وحن ماش أفرنا وتستوم تستورة الكلام محل ولا شيء ذا أما صرت قيادة كوكا صرف كومات بكلام هاي محيطة هاي إن حد ما نظر أي كلام عندك بليسك محيطة هاي حتى يجيبوا قرنت هاي محل هو أجيبها ما حد يحسارة إن عيدي بوليس أنا ما أنكر سؤال ما بعد وزير كمالية ده سبتي شلي عقبضة دخلها يوم مدينة عشورة لا بد قبل هبا أوصي درنات قبل كهيران إن أيتهاي ملشيات إسبارويين شرع الدراء دكتي oo dhaqaalada ku qaata loona caal waayay maxaad wax uga qaban weyday maadaama aad tahay wasiirka amniga mid ugu horeeyso waxaa jira wasiir ciidamo lagu tababaro ee booliska hore lagu tababaray Hirshabeelle gaar ahaan Jowhar saldigan gariskeene ciidamo ilaa 80 gaaray oo boolis waa la dhahay ee ciidamada waxaan u maqal ah in ay deeq bixiyaasha iyo dollariska inta ay diideen ee dhahayn ciidamo qabiil waa ciidankaas mana aqoonsaneyno ee mushaarkoodeena ma bixineyno markay mudan wasiir waxaa kala socota ciidankaas labanada ciidamada ay keenayaan inay noqonayaan ciidan caadi ah laakiin haddana ku xiray shardi ah inay aqoon leeyihiin qiraadka sare marka xaajada isbii qaban lahayd waxaan rabaa inaan dabla sameeyo oo aan rabo nin dabla inaan qarayaan rabaa haddana dee waa inuu aqoon leeyahay waa isbii qaban lahaadani marka la isbii qaban siyaan rabaa sababtoo ah dabla marka mise kadib ayaa alleba ofisaal raadiya secondary wax la mid ah iyo qof aqoon leh raadiya laakiin haddii Hirshabeelle la maanta ciidamada lagu bilaabayo dad aqoon leh dowladda federaalka bilaabaysay wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabd Qadir Aadan Jalle oo su'aaluhu ay weydiinayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isna ku jawaab celiyay sida tan su'aasha labaad weydiiyay ahayd wasiir waxa la keenay lacag 1 milyan ah ee maalintii maxaa kala socotaa ee xildhibaankaas waxaan jeclaan lahaa inuu fadhiyo si jawaabiisa uu dhageysto lacagtaas waxa bixiyay gudiga amniga qaranka waxaan la wareejiyay madaxda sare ee dowladda Hirshabeelle ee waxaan weydiin doontiin madaxda dowladda Hirshabeelle isla xisaabtan ka mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay la yeelanayaan golaha xukuumadda Hirshabeelle ayaa la sheegay in uu yahay mid cadaalada isla markaana dhammaan wasiirada Hirshabeelle ay horimaan doonaan mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoona sidoo kale la filayo madaxda sarsare ee Hirshabeelle in horimaadaan mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si su'aalo loogu weydiiyo wax qabadkoodii عبد الرحمن حسين عمر ودني تي في كلسن جوهر wasiirkii hore wasaaradda hawlaha go'diye guriyeynta xukuumadii hore madaxweyne Siraan iyo Cali Xasan Maxamed oo maanta hortay gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo hore masuulkani ugu hoydeeyay inuu ku kacay adeema musuqmaasuq xilligii uu ahaa wasiirka hawlaha go'da kadib kulankaasi uu la qaatay gudigaasi waxa uu xildhibaankani sheegay inay raali galeen buuxda ka bixinayaan adeemii musuqmaasuq ee hore loogu eedeeyay wasiirkii hore hawlaha go'd iyo guriyeynta xukuumadii hore madaxweyne Siraan iyo sidana ay barnaamijka u soo eedeynayaan eegada wax weyn gudidu shaqay leedahay mas'uuliyad bay leedahay wax weyn hantida qaranka daba gasho way leedahay marka meeyagu isagoo qofkii la soo eedeeyay markii hore aan xitaa ama qab loola kulmin oo aanan maxaa ku dhahdaa inuu diido iyo inuu qortal midna laga haynin baan si publiga markii media ula fuulaya tasaal la dhalinaya mooyaan waa weyn oo wax dhalisho ahayd procedure ka markii ba in media la fuulo qofkii waxba loo sheegay
qofkii oo waxaasaad maxaan ku dhahdaa la tuunsan yahay maxaad ka sheegi karaysaa la odhan in miidyahan la fula waa yara cali xasan maxamed ee wasiirkii hore howlaha gudoolkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabuhu xilligii wasiirka uu bixiyey uu ku bixiyey awood sharci oo uu ka haystay madaxweynihii xilligaasi waxaanu xusay inuu hay-adaha garsoorka la tiigsan doono guddigani ilaa iyo ay ka soo caddaynayaan eedeymaha musuq maasuq ay u soo jeediyaan halkan golaha wakiilada saaka aanaa imi shirgudoonka iyo xildhibaanada sharaftale aniga u imi oo dhowaa golahan ka tirsanaa way wada garanaysaan sababtu waxay ahayd uun arrinta xildhibaanku ka hadlay baan golaha u imi aniga qura maaha shirkado badan iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo cabanayaana way yimaadeen warbixintii maalintii dhoweyto xildhibaanaasi cala shiri golaha ka hor akhriyey baana ay daaran tahay runtii xildhibaanadii aanu sarinay iyo shirgudoonkii ba waxaanu isla garanay in aanay ahayn xildhiba warbixin xaqiiqo ku fadhida ay ahayd wax ama iska siyaasadaysan ama lagu degdegay maalintii dhoweydna waan sheegay oo dee markaad xisaab ka hadlayso xisaabtu waa sinus baan idhi laba laba ugee afar bay noqonaysaa waxaan intaa ahaynoo dee xisaab dee ay khalad bay soo baxaysaa waxaan intaa ahayn marka waxaanu mar labaad halkan un ka sheegayaa golahana aanu imi wixii meesha laga sheegay inaan wax jira ahayn qofku markuu mas-uul yahay ama muwaadin yahay ama shirkad yahay waxa xaq u leeyahay markaad doonayso inaad halkan ka sheegto inaad marka hore wareysato dadkii oo dhan ee lagu soo qoray ee 70 qof ka badnaa qof bini-aadana wax la weydiiyey waa la waayay marka intaasaa ku siman tahayba inaanay wax xaqiiqo ku fadhida ahayn 2017 kumay jirin xisaab xidhka waxyaabuhu aniga nagu eedeeyay 17 bay ahayd marka iyadoo aan waxna weydiin oo aanu cid kale wax weydiin oo xisaab xidhkii 2016 shalay laansixiyey uu ka baxay xayndaabkeedii ayuu haddana nagu eedeynayey 17 marka meel isaga bayd iyo de xasarad bay ahayd marka saasay horta musuq maasaqna ma jiro annagaa kuleh cidda musuq maasaq baa jira leedahay ha timaado ama garsoorka ha timaado ama halkan ha timaado markuu qofku mas-uul yahay iminka dhul oo kale marka laga hadlayo madaxweynaha wasiirka iyo maayarku saddexduba awood sharci bay leeyihin inay bixiyaan inay iibiyaan iyo inay kireeyaan saddexdaasay leeyihin musuq maasaq ma aha dee taas waa shaqadii mas-uuliyadda ahayd ee qaranku noo igmaday iskama odhan kartid magaalada intaa la leeg waxay ku dhisan tahay ama warqad madaxweyne ama warqad maayar ama warqad wasiir dalka waxaa ka dhisan oo dhami ma waxa weeyaan musuq maasaq baa gudaheed ummaddu leedahay oo dhami iskama odhan kartid meel isku istaagto waa musuq maasaq lagagana hadhi maayo inta hadhe ee garsoorkana waanu tegaynaa haddii alla kadhi guddigani ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland ayaa wasiirkani iyo wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii hore daahir riyaal kaahin warbixin ay dhowaan soo saareen waxay ku sheegeen inay ku kaceen xilliga ay xilalka hayeen arrimo musuq maasuqo cabdiraxmaan carab daawud carlson tv hargeysa daawadayaal wararkan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda venezuelana waxa uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay lagu khaarajiyo taasoo loo adeegsaday sida isaguba sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn madaxweynaha venezuela nicolas ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsanayay diyaaradaha aan la wadin oo bombooyin la beegsaday madaxweynaha waxa uu ka hadlayay xafladda milatariga magaalada caracas dhexdeeda markii uu sheegay in weerar lala beegsaday muuqaal la dubay ayaa muujinay madaxweynaha oo kor u boodbooday iyo askar hareeriisa taagnaa oo firxaday weerarkaasi ku eedeeyey colombiya eedintaasna waa ay in kartay dowladda colombiya weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay 7 askari waxaana lasoo wariyey in dad loo xidhay koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kulan wanaagsan qaar baa kohanaye ha ka soomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhowaada xubintii kalamaan karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida allahayo soomaalida ku soo celi adaa kariinehe allahayo
الله يا كوسو علي رجد إلهي قرسم الله عبد الله رنتاوي لكن جيك هستي ولجدة أنا قرط كرمه وهم قوة أنا شيء جاية ما لندو يدور لا ياب لهان مغلي فتح عسكري أو عيلة شبيها جوجا أو قريهارة هستا على معنو وبستولة ستين يدلين عسكرتي قريه هناك قاتن تنقرف ما لندو نبار راحوا لما عسكريو جوجت إني وجدان عنو بستولة حمودين ستين إني كأردير يقول طلق غير هنا صو إني كتبقى لي ماذا حسك وذا توكتو قريه كل رأ كده حالنا عسكري مساجد كده كهاية أو عسكر كله دين عيادة مال والبقر رركتو رك عادي قطن بيسع عشاء الرركة إني لو يمديا الحبة دي أسأل لقط دل رك عادو قطن بيسع وأكون روح جبادك مجوحان لا يابنا هاي النفتي جب النفخة لما كل كله هاي تا عسكر تانقرية وين هست بستول دين اللوجا قاده هاي عسكر دم بيسع كون اللي دل هاي رير حدي وبر يعني يا حيتا وحاس وحول النمو وكرامة در والو نمو وسوفال نمو وانا دبال نمو وانا وحلقة دعيست وحاس ورؤد عبد الله هاسي قايلن ما يسوي ديسي ان اسكرت اسكع الرئيس حبات خورة يوجر حيو ستان هتان حبات اوجر وعبد الله عيدا كاو قفين موضع عرراني ما انت والشباب باور كبو حقوري ورنيين ورباين مقالات هاو القلقة سمايان اسكر با اوقاتي بابئينا والله قريينا كسو قاتي هلا كولي هنا لجر مركا عسكرتا كوا قلبي وخل انتهى او غباني قار قلبي قود ونولي هاي وانده مرايضة وقوشرانو ارك هي وحباتشرا ورمان تدن يردي مقالة جوكتي وابنان بحين وعين كعبانيين هل دوركي دن يردي او مقالة هل هلو قدليو وعين دهين بأي ذنب قتلت وعين كلو يرهدين دول ميقن لكو هايو ملو دول قادكرو we are not safe ورلي رهد ايوتين وحان عرد كيني هل ييجي ودن بيالي dilay allah uu naxariisto maxamed sheekh ali horey u dhalinyarada waxa u sheegtaa waxa la yiri qofaan shantu ka reebin sharci kaama reebo waxa kale la yiri cadawgaaguna idaa kuguma daaye inay isdifaacaana laga raba muraayada gashtaan war dhalinyarada sin sheegaysan bi ay idan been qutilad wa baareena bi ay are not safe to my haiti safe taada sida way warnimay war ma haysiine jigjiga iyo dir dhabe iyo qabr dahare iyo goday iyo meelo badan oo kilinka shanada waxa la إذا ماذا فضل لك إثيوبيا ماذا وين عبد إلهينا إلا هذا ماذا عرب يشان دك لما أقول برسوشال ميديا هم اللي جوبا في وراسة وأرضي وتيفي كهالي أو يريه سومالي ولا صور ره سومالي ندفع عنه ربنا أبو يري حقوقك كيني يعني يبولي سقوف سامر الله ين سومالي ورهذا كارو هديجري I am will إثيوبيا ورجلي أمهار ملي اللي مجاجي موسلي ببيه وحان إذا ورسها نن كانوا قرمد من السنة وصادر موسى waaga helid waaki suugi jiraye war war meeside abdiilay qolo digray ah ayaa u timid ay ku digrayeen antaga basna way yiraahdeen abdiilo walaayiga digray ah aniga in sheege min faligaal la yelaari ahun soomaaliyan faligaal le wareen ma aanu kaayna leeyeen aya ka xun war shalay jigjiga wa taariikhda waa markii uu horeysay aan soomaaliya toos ka maqlo ma toosan he war wal mooshidin lan walba madii dabka deero soomaalinimada ka hanuune war maanta lix wasiir ayaa la magacaabay war walaal aanu ma ku jira horta xil dibaan ma tahay argaagaxeen warshan kamida waahil libaano goodax bare ayaan u horeeyay war nabad ii nool meesha ku soo biiri hadii goodax bare wasiir laga dhigi arya ka fujiha maalinka laga qaada war jooga uun war raisul wasaaru suudaan waado safar ku maqan yahay liiska wasiirada daahir geelay ma twitter lagu soo diray war may kale leesinka maamulo hay war magacaabis iyo xilka qaadistaba habeenkii ayaa la qara war ma haysiin ha shaqeeyaan ahe qaar kamida culimada soomaaliyeed waa shireen waxayna dhahayn sharciga wasaaradda haweenka ay ugu gudbisay golaha wasiirada qodobad diinta islaam ka soo horjeeda ku jira turunturo hore ana jirti oo ulmaado turunturooti hadda ka hor wariyo saasan saareen una ma agriyeen ereeno kanu hadda iyo agriyeen isku hubaana he intii uurku buki lahaa adinku ha buka leeyri waxaan meesha ku qoreyno ay sheegan obolojeyse ka baxinayaan culimadu gabari gasho raali naga aha dhama leh howla yahay warganaasada maxamed daylaaf duusamare baati lagu xireey mala soo daayay kullay maxamed daylaaf waxaan isleeyaa dambi kale ma galo nin fudud ma ahayne ogaa qotul qulu fo laga rabay miyuu diide war dhuusa marabis kabaad ma ka bilaawday war ina deela farag ii xiray ha lacag ma rabaan baan u maleeynaa war doktor shaakira jooga oo suud madaw gashay aryaadaha somaliland beeraha wajaliya qabiilaya arabsiya ku yaala misagada iyo qudaarta kasoo baxda butulaana la keenaa tu karagna risaasta saalada dhigatay oo waa la saxbaday haa dhinacan
ma laga ganacsaa oo badarka la kala gadaa dhinacna ma la isku dila oo walaal xabadayha war waxaasi dagaal sokeeyay dhaqankiisa waa yaab xabada sokeeya ma gashay ugu la dhaqmin waxaas war iyo meeska gaalkacay badar ma ka soo go ama mara ka soo go wixii lagu abuura ka soo go ah oo nin jacayl haya heesay niman iyo oo yiri he wuxuu yiri dhun sanay maxaa dibka iyo fidnada ugu dhiran tahay dhawaaqayga iyo dhinacan rabana uga dhagalaada inkaar wax ku dhacday laanku sugee jaceelka hay reer gaalka ayoodaha ay waan sheeko kale kiingahay oo rasmi ah laan reer gaalka ayooda oo riyaawo erin ay waraabsadaa ya togiyus riyaa ku waraabsadaa doonfar biya ku waraabi furduk ha ku eri riyaagi leh dhagaaday laanka jilibka buluq si dhagaadi laangi lagaaday isbitaal li jeeydaada daraabadii laan sheegay laan hebel may leere jilibka doonfar ka u kasi daraabadii mahbooqnehe isbitaalka oo bakooyay maran jaamaa saal ku gale waadimatiya leey hay dilin yari waa dimashan in doonfar hirtay dimashu waa unugul yahay maxaa saas u leedahay wallahi aan leedahaynin oo billahi aan leedahaynin sawtiila lahay ninka wixii oo dilo qiyaama farsay u naqahaayaan wallahi aan bari qiyaama leedahaynin hibil doonfar uu dhagaa heestay waa asigii fars u naqday wallahi adduunyo ma aakhirna diba ka gaban doonfarka xawriyaha waxba u gafin ma doonfar ma qof bini aadan u fuuli kara waa nijaasi adiguna gaalkacay waa tagi doonta xawna ka nijaasayha waraaf gooyay maanta bugta ka yartaa la yiriye yay wax ku gaarin wariyada bug iyo bac un baad ka sheekaysaan bug iyo balaayaba allah naga badbaadiye na kala kaxee aqli ma haysan war waxa ku waalay waa taas ariga bugtaad baladka la soo gashay baad iga sheekay kala bax maad ka keenta waa taqaan beenta ma la idiiga kala ma idiiga dowladda bugdi bilaayna yahay hanay dhawaydiin oo iga tagi dhaaf dhagaha dhunxiya daawad yar warbixintaasi waxay gudiyo gunaanada ay u ahayd wartabintii telefishinka caalamiga ee kalsan oo maanta idinka imanaysay xarunta TV gu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxay dala socodsiinayaa anigoo Cad Fataxareeda daawad yar warkan warka xigeentaan ku kulmayno anaga ee barbaarta kalsan TV gala qayb qaatay soo tabinta warkan buu waxaan idinku dhaafayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.